وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله وسلم عليه. أما بعد دمان والسلام يا أرتيدا شرفت له قيمها له فصح صدحات السكندرية الساكة أو بشو تهاي لبيه توقف بشي أفراد أبريل 2020 فصح كفوم تريجا مادة الجغرافية شابتر كشتناد لسن 1 أيام بلاوي ترى ترى إن شاء الله تعالى عشر كان أيام بلاوي إنه شفت كين الشنات وحلا إلى هذا the entrepreneurship وح جناسية شفت كين very important هذه أدم هي وهي هي بركة الله هلا يو entrepreneurship جناسية حقي أسهل في الله كين أي كلمة جناسي أما أز كذا كتمي وحالة ما ويا كلمة entrepreneurship in asal kida ay ka timi entrepreneur oo ah kelmad frans ah aan kelmad frans ah oo macnaheedu yahay to undertake in la qaado ama action assurance to be action in la sameeyo oo hawl la qabto oo ficil la imaado sida darteed the word of entrepreneur kelmada marka laga hadlayo ganacsi is derived from waxa laga keenay branch verb كلمة فعلة أو فرانسيس أه أو أه entrepreneur which means تاسم عليه دي هي to undertake إن لقاضو طلابو أو فعل الله ما دو كاسوا معني و meaning of entrepreneurship definition بحيث يقول لها تحتاك بحلقو قيحية بحلقو معنينية entrepreneurship قرأسي أما قرأسي بحلقو معنينية is the process of generating وهيذا أو واحد لجوسه صار أيوه في بالبيزنس أيديس أفكار أما كاس فكرة لحريدة جناسية إيفالويت دم سنما كان على طيمين أيوه أن استابليشين لنا أساس أيوه أما لسمين أيوه بيزنس فانشر بيزنس فانشر شركة جناسية شركة دا جناسية داد أوفيرس بحين إسا أما إن السير إسا برودكتس برودكت wax soo saar ama alaabooyin or surface ama adeegyo adeegyada ay siinaysaa to consumers waxay siinaysaa maxay dadkii qootayaashaha or the customers ama macmiishaha okay next balabaad waxay leedahay entrepreneurship waxa lagu qeexi karaa is the simple process waa hannaanka ama waa habka ugu fudud of starting a loo bilaabo a business idea or a business venture شركة جناسية أما فكرة جناسية لو سمعيه. Okay, here واحد من قهر لنا the person who starts the person شخصي أما قفقة who starts بلابا and manage إسلام كان معمولا a business جناسي is called واحد لو يقانا أما لين هذا entrepreneur واحد لو يقانا أول رام هاي entrepreneur جناسي ده. أنت واحد قصة هذا اللي مينك هي definition of محي entrepreneurship. Now وحين ما كيجينا أرتيجي سد الله سبحانه وحين يجينا some marketing terms أريه ذا لا استعمال حق السوق ما كان لقاه الله يجينا عصية وح كم ذا product وح الله يده هذا وح سو سارك are also calling سد أو كليفالي also called sidoo kale goods waa badeecooyin and tangible badeecooyinkaasu waliba abaleen maxay tangible items alaabooyin la taaban karo or things ama ashiya that you can touch aad taaban karto to the last several years sanawaad ama muddo dheer aad arki karto taaban karto example tusaale waxa uu ah baa leeyahay cars gowaadida furnitures alaabooyinka ka sameysan looxa sida miisaska kuraasida kabadhada aan soo oo cross oo ah dharka
These are products wana tangible aya la raadaa kuwaasi waxaan u gudbaynaa eragan service oo ah adeeg adeeg waa maxay adeeg waxa weeye are tasks waa hawl ama activities wax qabad that we pay aynu siino others cid kale aynu siino kaas waxa loo yaqaan adeeg adeeggaas uu markaa wuxuu faa'iido leeyahay to do si ay ugu qabsadaan or provide ama uga helaan for us inaga iyo cid kale ba tusaale ahaan in ardaydika waxbarashada ay bixinayna it is a service waa maxay waa adeeg for us and are also intangible waana shay aan la taaban karin product wuxuu ahaa waa shay la taaban karo kanaba maxay waa intangible waa shay aan la taaban karin because of sababtoo ah we can neither or see them waynu arki karnaa laakiin maaha wax tangible oo taaban karno service waxay noqon karaan services can either be waxay noqon karaan public service qaar dadku ay wadaagaan ama maartay si guuloodo wadaago or private service ama adeeg ay bixinaya shirkado iyo dad gaar ah ay bixin karaan haye customer waa maxay is a person household waa qofkii ama hooyadii dadkii ku dhoola an organization ama maartay ururada that pay products qaadanaya ama iibsanaya waxyaabaha la soo saaray or service ama adeegyadii for their own use si ay u isticmaalaan ama u adeegsadaan needs waxa la leedahay oo waxyaabaha aasaasiga ah waa things we must have waa hadii jeer wax weeye baa ashyaada like food ay ka mid yihiin cunada clothing dharka shelter hoyga are needs waxyaabaha aasaasiga ah ee laga maarmaanka nolosha oo haba wax la leedahay maxay needs Want is kuwa ka duwan marka loo eego needs-ka. Waxay things waa ashyaaba leey that we can life aynu ku noolaano without them la'aantoodna way noolaan karnaa. La'aantoodna kama maarsan karno. And we only use waxa kaliya aan isticmaalaa to make say u sameeyaan our lives nolosheenu easier say nagu fududeeyaan or comfortable ama aynu ugu raaxaysano are wants waxa loo yaqaan waxyaabaha markaa abaxay waxyaabaha dheeriga ah like waxaana kamida cars gawaarida mobiles mobilada aan isticmaalayno phone telefoonada laptop computerada nooca marti portable ay qaato are wants waxa la yiraahdaa waxay waa wants waxyaabaha dheeriga ah u baahanahay si nolosheeda inagu fudayaan hadu gudbeena ardayay sida ila socotaan ama aad arkaysaan waxaan u gudbeynaa awal waxa ka soo baxay san marketing terms ereyadii suuqdiga loo isticmaalayay xagga markaan eegna ganacsiga ereyada ardayda waxaa ka mid ah product waxaa ka mid ah service waxaa ka mid ah customer waxaa ka mid ah needs waxaa ka mid ah wants let's go mar labaad waxaan tagaynaa oo aan u gudbeynaa ciwaanka waxa la yiraahdaa characteristics astaamaha of entrepreneur uu leeyahay qofka ganacsadaha qofka ganacsadaha waa kuma waa qof caynkii ah qofka ganacsadaha waa inuu ahaadaa hard working qof hawl kara waa inuu yahay qofkaasi waa inuu ahaadaa qofka ganacsadaha risk taker qof u bariri kara khasaare iyo faa'iido labadaba khasaaraha ku imaada waa inuu noqon qof moralkiisa hoos u dhiga oo warajiyo faa'iidada waa inuu noqon maxay qof ka badbaadiya laakiin waa inuu ahaadaa risk taker qof khasaaraha u bariira kalsooni ka qaata waa inuu ahaadaa qofka ganacsadaha self confidence qof kalsooni leh waa inuu ahaadaa oo ganacsiga saniyo waxa uu ka shaqeynayaa ganacsigiisa la xiriiro qof kalsooni leh waa inuu ahaadaa creative and innovative waa inuu ahaadaa qof hal abuur iyo ikhtiraac la imaada innovation waxa la yiraahdaa maxay qof hal abuur la imaraya oo wax muhiim ah inuu ahaadaa goal oriented waa inuu ahaadaa qof hadaf leh oo meel hiigsanaya future oriented waa inuu yahay qofka ganacsadaha ah qof mustaqbalka meel hiigsanaya persistence and passion waa inuu adkaystaa isla markaana uu sameeyaa dulqaad oo qofkani leeyahay ganacsiga tan qofkani u lahayn dulqaad aan u lahayn oo maarta sawir badan u sameeynin loo gaaray ganacsigiisa horumar evident waa inuu ahaadaa maxay qof aan meel laba ku tiirsanayn decision maker waa inuu ahaadaa qof go'aan leh waa inuu ahaadaa qof flexible ah flexible waxa looga jeedaa
قف قد بعد سنة مخلية جا محي إن عجلة عصية أكتيفيتيسة في فناتيسة يقف نمديسة يجرى عصية أنت ما ويو هذا قف فلكس بلوه بورتنس مهمة ده of entrepreneurship جرى عصية أوليها جرى عصية ده الخسوا حلي لي جرى عصية ده الخسوا حلي لي وحي إيجينا جرى عصية ده الخسوا حلي لي بحو فائدة ليه بحو مهمة ليه كو جرى عصية مركب وبشتيه It creates employment. Why am I such a taboo? I did feel a problem. I can assess on a year. I have a same year on a year. As laugh a year, but the others laugh a year. I cut up with my key mother. Shako Ayakamanasa. It improves people's standard of living. Who Kuruka the aggressive? That's okay. Gasly Madan. Who Kuruka the year. People's standard of living. Roshi the Kayakor Ukaisa. تكي حاسو غليا دخل يحسو غليا حاسو غليا دابا نو حي كاينه ساي نوشودي اي سبدشو ات بروموتس اكونومي وخا كرو كوردينيا اما كرو قاديا اكونومي او دقالها ات بروفايدز وخا كيديا غراسو او مهمديس كاميدا كود ترينين ان تبر فيعن لو ييشو اما قون فيعن لو ييشو فور فيوتشر بزنس وخي هادو ابور الحين مستقبل كاسو سوقدا ان قفكو او ييشو حرفت بدن او ييشو ayuu keenaya it promotes waxa uu kor u qaadaya ganacsiga oo muhiimadiisu waa kamid ah distribution qayb qaybsanaanta of wealth in an economy marka laga hadlayo dhaqaalaha laga hadlayo qarinimadiisa iyadana kor buu qaaday oo kordhinaya it increases waxa uu kordhiyaa ganacsiga oo muhiimadiisu kamid ah variety of goods ibadooyin iyo alaabooyin ka duwan ay maadaan and services iyo adeegyo ka duwan available kaaso ay helayaan ama ay kasbanayaan to the consumers or the customers dadkii qutayashaha ama macmiilkaha it encourages waxa uu dhiirigelinaya ganacsiga development in la horumariyo infrastructure development in la horumariyo of infrastructure kaabayaasha kaabayaashu waa arday waa maxay kaabayaasha arday waxa uu qaybin la laba qaybood waxa la kala dhahdaa ko physical hayat iyo social physical iyo social waxa fahmay arday waxa maaynaya in aad la socotaan physical waxa lagu jeedaa sida in la horumariyo maxay roads wadooyinkii bridges okay kan waxa soo qaadan karnaa salaahan hospitals dhaqtarada oo kale right waxa ka soo qaadan karnaa arday oo la oran karnaa social marka la eegayo haga bulshada hospitals ka kale roads ka kale office ka kale iyo bridges ka kale inta ka dib arday waxa ka soo shaqayn doonta hadii Ilaahay insha Allah taala exercise-kan oo homework su'aasha kuma waxay ku leedahay define the following terms qeex ereydan soo socda waa maxay entrepreneurship ganacsigu waa maxay entrepreneur ganacsadu waa maxay customer macmiilka state four characteristics sheeg ama tilmaan state tilmaan four characteristics afar astaamood of entrepreneur oo leeyahay ganacsadu saddex waa su'aasha saddexaad list any three importance tah saddexda doonto of entrepreneurship oo kamid ah ganacsiga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh